صوب وغني وكالة بيها جبل كجبلي المريحة محمود محمد يوسف يو شغالها تيم كا وسردة وكالة بيها عاد بنو سلامي انتي دي والله وقايو ميدي وحفيز كايو شقديس او هالبولو اه ان لو شقايو دوتكا ميل مناسب كو اه شقدا ان هلاكسنتا هلاكسن يو حيدين لما نعد قبسطان بوكم هات سنتين ان ميدي نوات اقومي همسان او اه بيها سيدتك او قاعدة ان وكالة بيها ديشر عبشوي مصانو نغضة اللغة عن دمان با وكالة بيهو ايليهين ان وحانا كينيا باهيدة ان بيها او اه دي وحانا كنا نحي ابن آدم كان نولا ان دد اي الدنيا با ان مادام وقت كان ويهي وقت جلالة وبقشو دي قابل سنطا هاي ان جلال كا ان للا سعود بالبيهو سيدي ايهين iyo sida dadka biyaha aad u gaarsiisan runtii waxaan idinku boorinayaa halka aad maanta maraysaan inaad hore uga soo qaadaan waqti badan sameeyaan imkana waxa ay faranaa inaad habeen iyo maalin ba shaqeeyaan si ay jiilalka intaan ka baxno shaqadii timekii shaqada aad time ku kordhisaan si de faraska waxa la waxa lagu dhufta jiilalka orodka ka sabadiye si shaqadu ay u sii balaarato oo biyaha dadka ay u sii gaaraan oo dad iyo dunyada ay biyo fiican ay u gaaraan ee dadkeena ay biyo helaan halkaan ka sii wadaan insha Allah xeerada kale baahiyeen ay soo lakhas ka mid yihiin runtii wasiirka wasaaradda ee horumarinta biyaha ee Cali Marxaan oo uga mahadcelinaya runtii xil iska saaray in soo lakhayno keeno inkastoo wali in soo gaarin laakiin rajo wanaagsan ma ka qabna inuu dhawaan in soo gaaro isagana waxa ku codsana in uu horo inuu soo dadajiyo wali inta jilaalka lagu jiro oo noo rakibo maadaama ay muhiim u tahay in ay kas ay safe garoodo in shaqo kale si qabataan waxa dadshidaalka idinka gala biyaha runtii inay wax kale idinka caawiyaan oo aad magaalada xaafadan biyo gaarina ku gaarsiisan beero farabadan horana ku horana wixii idinka beelnay ku bidashan shaqadana aad ku qabstaan inta waajibaadka idin ahow marka aad wax saarantihiin inta ka badanba meelaha kala bayd iyo boqor iyo meelaha la midkeed biyaha gaarsiisan runtii maadaama yihiin meel degmada Gabeel Khair baxsan in iyaguna biyohooda si joogto ah u helaan oo maadaama xoolo ku taluqaan waxa sheegtay 2000 oo foosto biyo ku dhuru at siisan maalintii marka iyaduna kulli waa talaabo wanaagsan wixii kaydka ay sidoo shaqeyn lahaa iyo si biyaha loo macaaneyn lahaa waxaasna waxay ku imaanayaan waqtigeeda bay imaanayaan insha Allah